maamulka garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ee degmada Kismaayo ayaa faahfaahin ka bixiyay howlaha garoonka iyo dib u dhis lagu sameyn doono guud ahaan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Cabdullaahi Aadan Maxamuud Jagadoon maareeyaha garoonka diyaaradaha degmada Kismaayo oo ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Jubbaland iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda ayaa sheegay inuu socdo mashruuc dib loogu dhisayo garoonka diyaaradaha isagoo soo bandhigay naqshada cusub ee garoonka uu noqon doono. garoonka waa meelaha ugu muhiimsan ee maartay public service-ka dadweynaha dhan hadday yihiin shacab iyo mas'uuliyiin iyo dad maartay muwaadin iyo ajnabi dhamaanba looga adeego. garoonkan waa garoon aad u weyn oo xaqiiqdii adeegiisa gudaha iyo dalka iyo dibadiisaba duulimaadyo dibadda iyo kuwa gudaha ah shacab aad u badan maalinkiiba ay ku tiirsan yihiin. maalinka waxaa soo dega diyaarad aad u badan. ma rabo maanta in aan badiyo hadalka maartay aan ku dheeraado waa soo koobaya waqtiga iyo maartay iyadoo Ramadaan lagu jiro mas'uuliyiintana maartay hawlo kala duwan ay sugayaan. waxaan rabaa oo kaliya laba qodob inaanan badinin oo aan dhaho ku soo dhawaada garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle halka kan xarunta aan joogno saad aragtaanba muuqaalka guud ee garoonkeena iminka sidoo uu egyahay asada ah muuqaalka ayuu leeyahay waa garoon aad u yar yani terminal ahaan marka fiiriso qaybtaana waa qaybta maartay towerka qorshaha garoonkeena oo dhow master plan-ka garoonka waa la dhisayaa haddii Ilaahay idmo doorashooyinkan barnaamijkan xaniban haddii uu naga dhamaado Ilaahay idimkii waxaan rajaynaynaa in la dhiso marka la dhiso garoonkeena qorshaha master plan-ka la dhahay loogu talagalay sidaas oo ahaanaya saan u ekaan doona. towerkan hadda saaran dhismaha korkiisa waa ma ahaan doono tower madax bannaan oo qaybihiisa dhameystiran wata ayaanu rajaynaynaa insha Allah. maareeyaha garoonka diyaaradaha degmada Kismaayo Cabdullaahi Aadan Maxamuud Jagadoon ayaa sheegay inuu ka qayb galay markii ugu horeysay ee loo dabaaldego hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed isla markaana Muqdisho uu kulan kula soo qaatay mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya. waxaa ka mid ahaa in aan dhowr shir maartay wasaaradda gaadiidka duulista hawada federaalka Muqdisho aan la yeelanay aan ka qayb galnay shir weynihii ugu horeeyay oo ahayd markii ugu horeeyay looga dabaaldego gudaha Soomaaliya hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed waa markii ugu horeysay ahayd aan ka qayb galnay. marka qorshooyin badan baan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo oo pipeline-ku ku soo jiro. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadiyare raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland magaalada Kismaayo.